بسم الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي kusoo dhawaada janalka Bro ICT IT waa tii casharadii aan wadnay halkaas ayaan kasii wadi doonaa sidaa kusoo aragteen ciwaanka mowduuciina wuxuu noqonayaa maanta Google Meet ama Meet qofka sidoo u yaqaano Google ayaa sameysay dad badan ma fahansano marka waxaan dhahay dadka ha ka faa'iideystaan dad badan ayaa ku wareersan maaragtay maxaan ku dhahaa Zoom-ka oo maaragtay 30 daqiiqo kadib iska go'aya marka ama lacag inaad ka dhigatid kan laakiin Google ayaa sameysay waa free Gmail-ka aad sameysatay ayuu ku sameysan yahay laakiin dad badan ma fahansan marka saas daraadeed ayaan rabaa dadka in aan u kaga faa'iideeyo Google Meeting waa saad u jeedaan maaragtay Google ayaa sameysay wuxuuna ku dhex sameysan yahay Google Gmail-kaaga markaad gasho ayaad maaragtay heli doontaa marka steebada waan ku tusayaa qaabka loo isticmaalo wuuna ka sahlan yahay maaragtay kuwan Zoom-ka maaragtay dad badan dugsiyasha ama maaragtay 30 daqiiqo kadib 80 daqiiqo kadib uu ka go'ayaa kadibna ku laabanayaan ama lacag inay ku shubtaan marka kan waa ku free waana Gmail-ka arday kasta Gmail-kiisa ayuu ku sameysan yahay marka Gmail-ka ardayda soo galayaan kadibna linkiga u diraysaa saad ogtihiin qof kasta markuu Gmail-kiisa iska furan yahay halkaas ayuu ku jiraa oo maaragtay haddii uu Gmail-ka uu ku jirnaata markasto halkaas automatic ayuu ugu jiraa marka qaabka loo isticmaalo ayaa idin tusayaa step by step ila socda halkan aad ujeedaan ayaa laga gelayaa horta Gmail-ka ay furan waa ujeedaan Gmail-ka qof kasta Gmail-kiisa uu yaqaanaa maaragtay interface-ka maaragtay oo Gmail-ka waa sidaan marka inbox-ka iyo wixii dhan waa taqaaniin oo maaragtay meesha sendiga marka meesha hoos oo meet ee ku qoran tahay galaysaa waana ku free maaragtay linkigaas bis ayaa u diraysaa qof kasto marka copy aad leedahay kadibna start adiga waa inaad gashaa cohort waa inaad adiga gashaa qofka sameynaya meeting-ka ama maaragtay waa inuu asiga kow galaa start now ayaa leedahay waa ka ii furan aniga janaalka ayaan ka sameynayaa qofku ma jiro laakiin waxaan rabaa linkiga inaan qof kale u diro Facebook-gayga ayaan furayaa Facebook ayaan furayaa anaa isku diraya kadibna anaa Gmail-kayga taleefanka kasoo geli doono saad u aragtaan isticmaalka okay linkigan saaki ayaan diray marka laga faa'iideysto waa Gmail ayaa ku sameysay maaragtay haddana waa ku free marka go'aya ardayda taa way yaqaanaan aad ay u yaqaanaan marka aan galo anaa soo galaya taleefanka kasoo geli doono marka waxaan tagayaa meeshaan saan u aqbalo qofka ardayga soo galayo waa inaan aqbalaa hadduu ilaarado halkaasaa codka laga xiraa kamarada halkaas uu ka furanayo ardayga ama adiga maaragtay Play Store-kana waa laga soo degsan karaa Play Store-kana toos ayaa lagu soo degsan karaa laakiin Gmail-kaaga oo inaad gashid kadibna aad kasoo gasho ayaa ku fudud laakiin haddii oo ardayga uu maaragtay badanaa ardayda Gmail inay furaan iyo waxa ka fiican markaas in loo soo maaragtay ay soo degsadaan Play Store-ka kadibna halkaas markaas ay ka galaan ayaa ka fudud marka labadaba waa isku mid kadib haddaan soo galayaa waa ka maaragtay Cabdifataax soo galay waa ii jeedaan anaa soo galay hadda waa inaan aniga aqbalaa saas ayuu ardayga kusoo galaya marka arday kasto ama qof kasto meeting kasoo qayb galayo waxaa aqbalaya qofka sameeyay meeting ama admin-ka qofka ah ayaa maaragtay aqbalaya halkaas aan ka aqbalaysaa
marka hadda laba qof inay ku jirto meeshaas ayaa ka arkaysaa. waa aniga oo baro ICT channelka sorry codkaas soo laabanaya. waa aniga oo maaragtay maxaan ku dhahaa ku jira baro ICT channelkiisa isla markaana ka soo galay gmail-kayga. laba qof ayaa hadda meeting ku jirta ayuu leeyahay oo arkaysaan kor 2 people. marka dadka dhan halkaas marka macalinka marka wuxuu sameynaya ama qofka meesha xiriirinaya kulanka ama meetinga qofka rabo halkaas ayuu codka siinaya ama ka qaadaya. hadduu rabo codka qolka dhan hadduu waa laga saari karaa qofka taa maaragtay. marka dadka rabo inuu sidoo kale invite soo dhaho halkaas uu ku qoraa emailka halkaas ku qoraysa kadibna invite u diraysa qofku soo geli karaa. taasna waa la sameyn karaa mar haddii linkigana waa la diri karaa oo maaragtay guud ahaan linki u diraysa. laakiin haddii tusaale ahaan qof uu ku wareero halkaas emailkiisa gelinaysa linkiga kadibna uu soo gelaya. way la fahanteen aan maleynayaa qaabka loo isticmaalo Google Meeting waana sahlan yahay haddana maaragtay waa kooban yahay free waqti kama dhacayo. marka aan ka faa'iideysano dad badan aan fahansaneyn in gmail-kiisa uu yahay maaragtay Google Meeting uu geli karo. marka ka faa'iideysta. sidoo kale qaab kale ayaan idin tusayaa. marka waxaan dhignaynaa new laakiin hadda waxaan sameynaynaa code ahaan ayaan u sameynaynaa code in aad u dirto oo jadwal ahaan aad u sameyso maaragtay meetinga ama kulanka in aad u sameyso code oo waqti maalin uu bilaabanayo oo haddana waqti ku dhamaanayo. saacadaas inuu bilaado saacadaas uu dhamaado maalin kasta oo waqtigaas ama inuu soo xasuusiyo isbuuc ka hor ama hal beri ka hor codekaas uu code ina u sameyso. qaabka aad u sameyn lahayd ayaan si toos u gelayaa. ila soco halkaas ay tegaysaa kadibna waxaad tegaysaa meet calaamada meeting ay ku qoran tahay kadibna waxaad tegaysaa new meet kadibna hoos meesha ay ku qoran tahay schedule in Google calendar ahna ayaa u sameynaysaa. okay way la socota hadda waa 19 ama title-ka ayaad maaragtay sameyn doontaa kulanka ama madarasada ama dugsiga sida aad macnaha title-ka aragtid adiga oo aad ku sameysanayso kulankaaga maaragtay ayaa ku sameysan doontaa. kadibna 19 hadda maanta waaye. marka haddii aan tusaale ahaan hadda aniga waxay ii tahay 6:20 marka tusaale ahaan aan dhaho 6 iyo ha bilaado 25 daqiiqo kulanka. okay kadibna ha dhamaado 7 iyo 1:25 isla markii uu dhamaanayo maya waa 1 saac. okay waa fahanteen soo meeshaas saasa ku qoraysaa kadibna saac intuu soconayo nus saac ka hor maan soo xasuusinaa qofka kulanka ama hal maalin ka hor ama halkaas ayaa ka bedelaysaa ayaa ka dooranaysaa days 3 macnaha 3 maalin ka hor soo xasuusi ama hal maalin ka hor hadda dhahdid 1 day ka hor ayuu notification-ka wuxuu ugu dirayaa email-ka. okay marka jadwal ahaan saas u sameynaysaa kadibna hadda waxaan leenahay save ayaan leenahay kadibna calendarkii meeshaas ayuu kugu qorayaa. marka qof kastoo meeshan ku jira saacadaas ayuu maaragtay active ay noqonaysaa kadibna uu soo gelayaa oo email ayaa u dhacaya. okay marka jadwal ahaan saas u sameynaysaa waa ka fudud yahay runtii maaragtay
Teamska iyo Zoomka iyo kan ayaa ka fiican oo maaragtay ayaan isleeyahay oo maaragtay siiba Zoomka ka fiican yahay laakiin Teamska ma dhahayo. Teamska waxyar kana ka fudeed ahaan markaan dhahayno Google Meet ayaa ka fudud laakiin Teamska maaragtay oo Microsoft ay leeyihiin asigu fiican yahay laakiin haddana maaragtay waxyar so complicate way wuu ka adag yahay kana ka fudud marka kulli wadanka aan joogo kulli inta badan waxay isticmaalaan maxaan ku dhahaa iskuuladan ka hadlayo markaan dhahayo education maaragtay dadka qaybaha iskuulada iyo maaragtay kulli xagga ganacsiga ka marahayo laakiin waxaan umaleynaa iyaga naftooda Teamska inay isticmaalaan inta badan. Zoomkan waa la isticmaalaa kanna waa la isticmaalaa Google Meet. Marka Google Meet wuxuu ku fiican yahay wuu fudud yahay kow midda kale Gmailka ayuu ku samaysan yahay ma rabtid wax kale inaad soo download inaad soo samaysid marka fudeed ahaankaas iyo qaabkiisa oo maaragtay aad u fudud iyo maaragtay dhaqsiyaha Gmailka dhexdiisa ayaad ka helaysaa wax la soo dejinayo u baahnid marka casharkeena maanta marka kan waqti markii la gaaro hadda wuu furmaaya macnaha marka waqti la gaaro hadda anigu waxay tahay 6 saac iyo 20 iyo 3 daqiiqo iyo 5 markay ku dhacdo meeshan active noqonaysa macnaha meel la galaayay noqonaysa oo maaragtay click aad ku dhigi karto tusaale ahaan maalin kasta waxaad rabtaa sabti axad waqtiga inaad u sameyso maaragtay in aad every day maaragtay macnaha waxaan ka wadaa isbuuc kasto inuu kaligiis isdiro ayaa ka dhigaysa oo asiga inuu isdiro maaragtay kulanka kadibna maaragtay dadka ay ka soo galaan kadibna koodhka aad siisid ma fahanti okay marka qofka aad rabto emailkiisa halkaas ku qoraysaa si uu ugu diro maaragtay maxaan ku dhahaa xasuusinta soo ugu diro oo meeshaas la toos ugu soo galo marka qofkaas emailkiisa halkaas ku qoraysaa tusaale ahaan aniga emailka aan ku qoro okay kadibna saasaan leeyahay send as calendar nafti maaragtay emailkaas loo diraaya oo ay la socotaan send aan leeyahay kadibna yes continue aan leeyahay oo isoo dhacay waqtiga la gaarso ma jid okay kana emailkayga kala furaya kayga caadiga kadib waa isoo dhacay soo ma jid isoo dhacay waqtiga uu bilaabanayo waqtigu dhamaanayo saanan ku leeyahay kadibna yes ayaan leeyahay soo ma jeed kadibna si toos waqtiga markii la gaaro si toos ayuu u bilaabanaya marka hoosoo linki kuu soo dhigayaa waa kana linkigan soo ma jeed kadibna waan gelayaa join aan leeyahay soo ma jeed waa ku jira hadda asigana si toos ayaan ugu jiraa marka kulanka ayaan ku jirtaa maaragtay si toos ayaa lagu soo diray dabcan subscribe-ka share gareynta waa dhinaciina aad baad mahadsantihiin dhammaan mahadsanidin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.